kulanti waxaanu ciisele dhammaantiin ba khiyaartaha wada naga daawanaysa ay daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenna martida kulan ood ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London. Mudane iyo marweyn caruur iyo ciroole dhammaantiinba waxaanu idin leenahay caweys wanaagsan waqti walo aad dafaha caalamka barnaamijkan aad daawanaysaan. waana barnaamijkeennii kulan, laakiin marmarka qaar ayaa waxaa dhacda inuu noqdo martida kulan. Haddaba martida kulan waxa uu yahay in qolka stuudiyaha bulshadeena qof ka mid a aan ku soo casuuno oo aanu aragno markaa inuu qarannimada iyo haldoorka qaranka uu ku jiro. Runtiina barnaamijkeena martida kulan ayaa gebi ahaanba aad caawa ku madadaalan doontaan. Wargeli asxaabta inta facebooka nagala socota, haddaba yaa igu martiya sidaa sawirka aad ka aragtaan Cabdi Siciid Saleebaan Cabdidhaylo ayaa caawa barnaamijka igu marti ah. Cabdidhaylo waa nin ciyaartoy ah, dhinac markaad ka egto waa nin farshaxana siyaasi ah. Runtiina waxaan uga mahadcelinayaa inuu caawa barnaamijkan igala qayb qaadanayo, annaga oo ku qaadaa dhigi doona arrimo fara badan. Wadankiibuu ka soo noqday, xaaladda wadankiibuu ka warhayaa, sidoo kalena wadankiibuu ku noqdaa. Haddaba halgan kuma aha oo keliya saad ka warqabtaan, dadku waxay moodaan halganka dadka gabiya in la yidhaahdo waa hal abuur ama la yidhaahdo hebel waa fanaan oo qaranku u heesaa. Halganku wuu isbedelay sidii ay teknolojiyaduna ay isu bedeshay. Haddaba halgan kale ayaa jira oo dhinaca farshaxanka ah. Qofkii arkay baa arkay aaladaha social media-da, waxaad had iyo goor aad ku aragtaan sawiro aad u qurux badan oo Cabdidhaylo ay ku qoran tahay. Haddaba bal waxaan jecelahay fikirka goortuu ku dhashay, halganka dhinac uu kaga jiro, goorta fikradahaasi ay ku dhasheen. waxaanan leeyahay mudane Cabdi ku soo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliland. Wadhowahay saaxiib dalmar, aad iyo aad waad maasanta. Aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad barnaamijka caawa ilada aad dihinayso. Waa barnaamijkeena kulan, waana barnaamij ay shacabiweyne fara badan idaafaha caalamka ay runtii aaladaha Facebook-ga, sidoo kale YouTube-ska iyo satellite-kaba ay naga daawanayaan. Marka koowaad, horta Cabdi, waxaad iga tamiyaa wadankan UK mise Soomaaliland baad degantahay? UK baan deganahay, caadi u deganahay. Wadankii aad baa u tagtaa, maasha allah tabaarakallah. Haddaba Cabdi, waxaan barnaamijkan caawa inu aad kaga qayb qaadanaysaa bal inaan su-aal aan kaa weydiiyo, bal waxaad horta iga warantaa. Marka koowaad, nin ciyaartooya baad ahayd, bal gobolkee baad u ciyaari jirtay, nambarkeed ka ciyaari jirtay, bal dadka isii harabar horta xagga ciyaaraha. Waxaan u ciyaari jiray gobolka Togdheer, Burco waa garta, baan kubadda cagta u ciyaari jiray. Aan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay iskuulladii kaga baxay ilaa secondary. Marka halkaasan gobolkaasan ka soo bilaabay, maxay tahay kubadda cagta aan u ciyaar jiray. Marka kubadda cagta, tiimka kubadda cagta aad ku jirtay, bal haddaynu sawirada haddaynu halkan imika sawirkan imika inoo muuqda, waa sanadkee waa 1987-dii. Wax weyaan, haa, waa 1987-kii, waa sanadkii ugu dambeeyey ee ciyaaro goboleed la qabto. Waa tahay wadankii hore la odhan jiray Soomaaliya. Waa garta, sanadkii ugu dambeeyey ciyaaro goboleed la qabtaba waxaa. Waxaan markaa soo galnay kaalinta saddexaad. Ayaad soo gashay? 18 gobol bay ahaayeen Soomaaliya, ege Soomaaliya. Sax. Kaalinta saddexaad baan kusoo guuleysanay berigaas. Sax. Halka kaalinta labaadna gobolka waqooyi galbeed, gobolka Maroodi Jeex baa imika la yahay, laakiin berigaa waxaa odhan jiray gobolka waqooyi galbeed baa la odhan jiray. Sax. Kaalinta labaad bay galaan, annaguna kaalinta saddexaad. Soomaaliland ahaan guul weyn baan berigaa ka keenna futbolka, iyadoo 18 gobol la ahaa, ayaanu labadayadii Soomaalilandar ka ahaa 2-3 isu galna. Bal waxaad iga warantaa marka sawirkan imika waa ciyaartoydii oo dhan kooxdii xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, waxaad xidhan tihiin funaanado runtii orange ah. Nambarkee baad markaad u ka ciyaareysay? Anigu lambar 6-kan ka ciyaaray, magacaygu halka ku qoran yahay. Waa nambarkaas? Nambarka weya, nambarka nambar 6. Ka waran bal waqtigaas ka sheekee noloshu say ahayd. Waqtigaa hadaan ka sheekeeyo, horta raggan imika sawirka kaaga muuqdaa, Ilaahay u naxariista haddii qaar ay geeriyoodeen, bal iga waran horta asxaabtan xagee ku dambeysay? Asxaabtan lambar 4 oo dhinacan u xiga tababaraha ku xiga Mustafa Xuseen Xamri ayaa la odhan jiray inuu xarista u dhintay. Ninka ku xiga ee dheer waa Jamaal Soofe Yaasiin baa leedahaa, Jamaal Gadari bay u yaqaanaan reer Soomaaliya ama Soomaaliland. Laakiin waxaa la maxay tilahdaa Suufi baa looga yaqaanaa Imaaraadka iyo maxay tahayen Asia khaliijka oo dhan. Gadar buu uga ciyaar jiray, maxay tahay national team Gadar buu ciyaar jiray. Sax. Lambartanka wuxuu ahaa national teamka Gadar. Suufi baa looga yaqaanay Imaaraadka iyo dhulka maxay tahay adigu Asia.
annaga uu nooc ciyaar jiray markay noqoto ciyaaraha gobolada intuu yimaado fasax soo qaatay oo nooc ciyaar jiray exactly kooxda inta kalena inta kale ninka ku xiga waxa la yiraahdaa suufi ninka ku xiga waxa wax la yiraahdaa maxay tahay culus baa la yiraahdaa rashiid sujuwa uu dhintaysna allah naxariisto abdi khaliq baa ku xiga waxa ku xiga xamed goot halkan uu joogaa maxamed gorgor baa ku xigaysna halkan uu joogaa jamaal waa baa ku xiga oo loo ahaan jiray marmarna kabtan difaacna uu ahaa mar 5 ah qolada fadhida ninka aniga dhinac aniga xiga wax leeyahay xoog digdigo maxamed cawl xaaj nuur ninka dhinaca kale iga xiga cabdi qumana leeyahay isna uu dhintay halkan uu ku dhintay ingiriiska dhowr sano ka hor waxa ku sii xiga maxamed xasan faras waxa ku sii xiga goalkeeperkii labaad buu ahaa cabdi good baa goalkeeper noo ahaa laakiin markaas sawirka kuma jiro wuxuu la hadlayay maxay tahay sidwala wariye cabdi good haa sidwala uu la hadlayay goalkeeper buu noo ahaa cabdi good marka ninka kale waxa weeye goalkeeperkii labaad ugu dhintaysna laa uu xariistay Suleiman Afweyna loo oran jiray sax ninka kale ku sii xiga waxa leeyahay cabdi xakiin maxamed xaaji yusuf shil gaari baa ku dhacay dabatana lagu yagacan buu baar la iska noqday marka uu nool isugu buuxu joogaa marka kooxdaasi waa kooxdii aad la ciyaari jirtay markana waa sawirkana muxuu yahay sawirkan waa arigoo qura weeyaan waa gartay oo kaligay oo garoonka dhex hordayo ismaanan ismaan ogeyn markii la sawirayay in photographer uu baa sadex halkan ingiriiska ba garoonka koorisa fadhiyo marba qofka ciyaaraya sawirayay absolute marba qof sawirayay marka waqtigaas waa waqtigii aad dhalinyarada iyo ciyaaraha aad ku soo aad ka qayb qaadatay markana maxay kooxdi maxay markana ay sameysay kooxdaas ma koox kala soo idin ma waa isla anagii weeyaan dhar kalena casaana aad ku ciyaari jirtay ma waxa weeyaan sawirka maxay tahay kalarka ma laha isbedelay ha isbedelay ee waa isla kooxdi isla koox isla garamadii weeyaan waa gartay si fiican markan cabdi good baan ugu jiray waad anagii ama magaciis ku qoray waad artaan ma halkaas marka uu ku jiray dhex jiray tiimka waa cabdi good ha marka tiimu lahaa odaygu dad badan baan aqoon inuu footballer ahaa oo la jeedin yahay odaygu ya cabdi good la jambu ahaa halkaa ka arka caawa timana uu lahaa odaygu afro buu ahaa Allah ya khaliq daawada ya shada qiimaha ya qaaya Allah halkan waxa caawa marti igu ah cabdi dheylo oo kamid ah ciyaartoydii gobolka Togdheer sidoo kalena imika waa siyaasi sidoo kale waxa uu yahay nin runtii dhinaca farshaxanimada aad ugu fiican haddaba cabdi waxa aan ognahay in aad dhinacan farshaxanimada sawirka sidee ayaad ku baratay in aad yacni farshaxanimada inaad sawirada isu keenkeento in qurxiso kadibna aad dadweynaha usoo bandhigto waa su-aal wanaagsan dalmarow waxaan ku bartay farshaxanimada horta markii ugu horreysay iskuulka la qorayba standard one-kii uladii buuggii iyo qalinkii u horreeyay lay dhiibay waxaan bilaabay wax sawirid waa gartay buuggii qalinkii horeeyay lay dhiibay markii standard one-ka lay qoray uladii waxaan bilaabay wax sawirid anaan ba iyo taa iyo jaa iyo xaaba baran ayaa sawirad ku bilaaba marka ilaa berigaas hobbigay u ahaa sawirka inaan wax sawiro aad baan ugu fiicnaa dee markii tiknolojiyadan dambe ay soo baxdayna aabs baa jira wax lagu sawiro aababkaasan soo dhowr lawr garaystay anaa isbaray collegena umaan gelin cidina ima barin aniga isbaray sidaan exercise ugu sameynayay intaan aababka soo dhowr lawr garaystay marka waxaad markaa uga faa'iideysaa oo aan oran karnaa maadaama imika farshaxankaaga ujeedada barnaamijkan caawa aan kaga qayb qaadanayna waxa ay tahay farshaxanimadaada waxa aad ku soo bandhigtaa in aad xagga qadiyadda aad u badan tahay haday tahay ciidanka qaranka haday tahay dowladda Soomaaliland haday tahay shacabka haday tahay bal haddaba ka soo qaaday imika sawirkan oo kale sawirkan farshaxankan aad samaysay ma noo sharxi kartaa maxaad halkan aad sawirkan aad samaysay muxuu yahay sawirkaas wuxuu ahaa waa sawirkii horta madaxweynaha marka sawirkiisaan soo goostay dabeetana waxaan dul saaray meel sawir qorax soo baxaysa waa labada sawir waas dul saaray waan gartay marka waqtigii ololihii bay ahayd kulmiye anugu waxaan taageero waahay sidaydaba xisbiga kulmiye maadaama aynu dee waddanku xisbiye yahay oo aynu ka gudubnay nidaamkii qabiilkii waxaas oo xisbiye la taageero anugu xisbigan taageera markayga horeba kulmiye ah marka madaxweynaha ayaad aad ugu ololeynaysay aad madaxweynahan u ololeynayay marka muxuu sawirkani maxaad markaa uga jeeday sawirkan markaasaan soo saaray maxay tahay edit gareeyay haye
markaa waxaan uga jeeday adigu af ingiriis ugu qoray laakiin inaan af soomaali ku qorabay ahayd een hadda doonayso inaad deema garanayso aad noqoto qof een een u soo guba marka hore hadda doonayso inaad qof hamigiisa gaareen noqoto ya صح سيدا قرحة وسوق هذا دور سينا دو يفتح سيدا قرحة exactly أي سوق بس يعني واحد كم يتفرش حني مكان بالحويرة واحد كم وضع ده وسوق بتي هذا دو سيدا قرحة دو يفتح يوم أنت هاي دون سوق بتي exactly تاسع دو قلت هذا إيه مكان واحد كذي يستقون أصور كلا أو إسلا إن قابط عتكو فشر كنا محد كوش الرحة كاسنو حويرة واحد اللي جي كل مية وان قرته أو نبرجي كل مية سميني ويان و يعني بيس عن بروسبرتي يعني و و و ونولل إيو هرمه وحي كم يضحي ده هالكل جيدا عن كو نحرد شري سوورة ذم تحوينه صح أي كم يضحي بوقت جا أولله رتي ما هأكل يوقت جا أولله سوورة ذا عاد سميسي إيو سيدا عاد يعني قرن كأدوقة قيب قاعدة تفرش حني مديسة سوورة فر بدن باشروا أن شعلنا هاي إن يددوينه أي كقيب إن لا أجادان بل سيدا قروح ذا بدن أدوش الرحضي سوور كان دحذي النيالة إمكا لبع علن علن كدلكي إنه كرتقني الصومالية أوهوسيا ليكي قرن كصومالي لأنه قرأ بل كنا نشرح ما حد قد شيء دي وحويا والله هو سك عدام ما المهني أساس هو كنا سيب كنا صار وفرشة حبيت كسب بندقيسي ها حويا كنا سيب كنا صار وعلن كي يعني ده كي ولا دشني يا صومالية كي صومالي لأنه صار يا صومالي أي فرشة حبيت كسب بندقته sawir kana maxa halkana goorma ahayd halkaas waxa ay haydeen xusqi ciidanka qaranka ee u dambeeyay maalmihii dhawayto waxaan ma yaa biliya barlaba bilood kormeela samayay ahayd ayaa joogtay argisan joogay markaa waan ka qayb galay markaa ciidankii baad halka kaga qayb galay hadaba sawirada aad gacanta ku sameysay bay nuxooga saarayna 26 June 2018 baad kan sameysay miya ha maxaad markaa muxuu ka tarjumayaa sawirka madaxweynihii iyo calankii baan soo kaatay iyo calankii baan isku dhajiyay markaa iyo maalintii quxuriyadda iyo maalintii xurriyadda horaa loo soconayaa xagga saraan kaga qoray oo halku dhig u ahaan hadii jeer ku qori jiray maqaal markaan qoro ama sawirada madaxweynaha markaan sawiro ayaan mar walba ku dul qori jiray ilaa maxay tahay markii ololihii xisbiga kulmiye markuu jiray ayaan maxay tahay saa ugu dul qori jiray marka adigu maalinta 26 June aya sawirka ugu tala galo Facebook la share gareeyay asxaabtaydi absolute marka wuxuu ka mid yahay farshaxanka aad ku soo bandhigtay yaani in markana madaxweynaha oo diyaaradda Ethiopian Airlines ka soo degay in kelmada hore la soconayaan waad ku qortay isna wuxuu ka turjumayaa adigu muhiimaddu waxay ahayd socodka uu soconayo ayo kelmada uun baan is waafajinayay haye hore la soconayaa uu socdaa diyaaradda ka soo degay hore uu socdaa بل هذا عبد الله هذا إنه استول تاجنا كلمة دهن هراء الله سبحانه يا إن ملكي له هذا ما أدري هذا اللي في ميار كلمة داس كلمة دا أنا اللي في إن وقت جي حلقي إن ولوليه كل مية أيان اللي في سورده مدحوينها أيان خورج لي محيته إن هراء الله سبحانه يا مركان اللي تذكره يا سورده مركا إن maqaal kasto aan qorana hoostan ka raaci jiray hore loo soconaya dabeytana dhalinyaro badan oo maxay tahayeen supporters ka haday noqdaan Soomaaliland ama kuwi kulmiye ayaa si faafiyay kalmadan oo waxay ku soo kuman gareen jireen iyaga laftooda markay maqaalada qoraan bay hoos raacin jireen maxay tahay hore loo soconaya kalmadii iyaga si qirxiyay anigu markii hore kaliya isticmaal jiray baa la ila qaatay bahashii dabeytana saasi ku wargasha marka qaranku hore u soconayaa ay ka dhigan qaranku waxa ka dhigan hore u soconayaa marka hore kulmiyan ka soo bilaabay kulmiyaha ha marka hore loo soconayaa markii dambe xukuumadii dhalatayna qaran bay soo bedeshay kelmadii waxay la jaan qaaday kelmadii xukuumadii dhalatay waa gar sidii uun bay dabeytana ku noqotay hal kuldhigii qaranka marka waa fikrad iyo adiga ka soo maaxday fikrad aniga ismaaxtay weeyaan dad fara badan oo ilaa ololihii kulmiye asxaabtayda oo Facebook ku jiray kulay way wada ogyihiin badankoodu laga yaabaa dad badan oo caawina daawanayaan inay ogeyn laakiin asxaabteeda faraha badan ay ku jirtay ay ugu jirtaa friendska Facebook ayaa kulay aad u ogeyd oo day ila socotay waqtigan soo bilaabay oo hayd waqtigii ololihii kulmiye bilowgiisii hore marka kelmadda hore loo soconaya markasta waxaad arkaysaa iyada madaxweynaha aad meel kasta aad ku soo qortaa aad baad u jeceshahay kelmadda kelmaddu waa bay hal haysba
مركز طواد واد مركز طواد فرشحن نوع أنا صوب بندكتور ها كمرة يا واحد تم قرارة هورتان كراعية ها هورا الله سعوني الله سعوني ها بيرفول المير أبو رحب بدن وأعلن كيسو مالي لان بل نوقش يكسور كنا والله يصور روح بدن ويان أرو قرار كون بان كوي اللي تكريي I love Somali land إيو وضنهاس إيو قرار كاير لكن صور كوحا صور عن هايتين عن فيسبوك عن كلا صوب حوا صور المير أبو رحب بدن كوفيد يو أعلن كي iyo magaranaysa calankiina huwan dabatan sawirka waan jeclaaday dabatan intaas aan ku dul qoray alaab Soomaaliland iyo maxay teene inta yar ay hoose inta marka wiiga yar fugiye qoraalad ku qortay aad u qurux badan runtii sawirrada aynu caawa halka ku guwaneyna sawir aad madaxweynaha qaranka Soomaaliland oo gacanta farta taaga iyo fiiqaya in halkan waxa ku sawiran oo aad ku xaradhay in madaxdi barigii hore Soomaali sida siyaad barro oo kale iyo madaxda dambe هل كل دقنة وتكوّرت محد هل كوّرت؟ هل كاو حن كوّري كم شوفنا مراكي مع ذا اللهوري وبرجي إن أين صودان دان سنة يين بطلانية صومالية اللي نوقف تاجلا ها هو الرديس تبى شو جاي نوجهين ها إن وصلور شربو دارتا مركا ودقي ها ودقي مركا دقنين تيو فرتي وسالي هاي كم شوفنا مراكي مع ذا اللهوري مركولي وحويان siyaad barre iyo ka kale ee oran jiray in Cali Samatar kuwaas oo idin ka horeeyay idin ka khibrad badnaa ba akhiraan u dirnay idiga ma namadiina yar yarow ya ee aga dhigtaan wada jeeda Allah ilaahay yani waxa weyn waa farshaxanka in halkan calanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo asxaab fara badan in dhalinyarada Soomaaliland badkan ugu talagashay miya ha calankiiba way fikireynayaan oo salaamayaan Very nice. داود يا شيخ تقيمها هي قاية هلا برنامج كنا عاوا أيه قبل أهم بروحنا كسوق هذانا يا هلكم كماها وكل يا سادوكتهين ضد بدن أيه قبل يتريا ضد بدن أيه وحي تريان سوقا مكلا دون وأي مركا قرن كأوجهي لنيان إن عبد سعيد سلابان وحو كم دي هاي وعيرتي أيه أها أنتي نبرنامج كذا نقصو كرني إن أيه عاوا هلكم مرتي إيجو أه أنكو رئيسنا يا بل فرشح نمدي سيدو كله إن وقتي عيارها إيه سيدو كله hankiisa siyaasadeed intaba halganku ma aha oo kaliya sida aan sheegay in aad gabay tiriso hadii aad farshaxan sidana kale ugu soo bandhigto iyadana waxay noqonaysaa mid si fiican loo falanqeeyo sida caawo kale goobtan waxa ka socda sawir baad halkan soo qaadatay Ethiopia iyo wadanka Soomaaliland waa ra'iisul wasaaraha hore wadanka Ethiopia kana wuxuu ka turjumayaa uu yani ilaaqaadka ilaaqaadka inaga Ethiopia naga dhaxeeya waxay ahayd markii aan u siinay saamiga sax 19% ka sax وقت قاسان سمي مركز تو عاد صور وحال لي هذا صور كوح الشجع كن إري كن إري كبدن وحب كبدن بوشجع مركز يعني واحد كم وشين يسع علاقات كسومال لاني إتوبيا إن ويهاي مد آد قطر دير لبضة مدحوين أدركته وغيب كم إذا فرشح عنك وعبدي ليلة عاو هل كان عنك جو رئيسنا يو sawir hadan ku yidiin ya sababtoo ah waxaan jecelahay in dadku ay fahmaan ujeedada aad ka lahayd sababtoo ah mar walba aad sawir sameeyneysay waxaan baad uga jeeday kana muxuu yahay sawirka dhexdeena yaala 26 Juun baa sabiye isna kaas isla sawirkaas sax anigu tala galay dabaaldegii 26 Juun waa gartay kana waa sidoo kana waxa weeyaan waa sawir waa calaamadi qaranka madaxweynihii iyo taliyaha ilaalada madaxtooyada weeyaan Soomaaliland عبد الساق سعيد بولالا اللي راونا مصاحبنا صح على مدى استانتينا واد دحدكتي استانتينا وكذا ما يشاء صور كذا واحد كل حقرته عبد الايلو ويعني انا قاعد اتكلم عنه واحد مو شيء ساينه وحاجه اي تخي واتهي اي ام سومالي لاندر والراجع عمر وافي وحوين ددك سوم صور كنا مخو موجينيا والراجع عمر مره اي نغا مرمين ما هيتين والله ان ساينا oo Soomaali bay ku sheegano de Soomaali ma hayo Soomaalilander marka san calankii iyo isku maxay tahay dhajiyay iyo sawirkiisi isagoo la ama Soomaalilander ayu murmina ha waxa weyn odayga halkaas aad waad bambixisa ha waa taa dawadashada qiimaha ay leeyntiina ku soo korodhay barnaamijka barnaamijkeenan caawa ayaa ah farshaxanka Cabdidheela ayaa halkan aan ku soo bandhigayna oo halganka si baan ugu jira abdi iyo saraakiisha ciidanka qaranka saraakiishan kula sawirna maxay yihiin iyo sawirkan ka ila sawirna waxa weeyaan waxa la yiraahdaa maxamed shabcaan ama maxamed ducale
وننك صلاان تصيية مدحوينها مركا مناسبة ضخ سيفت ستا سورت هاقة إلى هذا انتا صعطبا هل كان كوغو ديارة مدحوينة أو صلاامة إياه ننك إلى هذا وي محمد شبعان بلا محمد دعالي ونام صاحبنا هوايا أبسلوت سور هذا قار داو ديال هذا داركتان وادد أستان قرن لي عاو برنامج كان إنات كبرتان مركا وحويا وسركال كبحية صلاان صلاان شرفتا إذا ماذا؟ إذا ماذا؟ مركب مدحوينه كل أي سلام شرفية مسوي مرحلة مربى هل مرشيل لشوقو محيطه أنا أدوية هاي وسير كارمها جودها أدوية هاي أدو دو سير رذا ها محيطه مناسبة ده هو وين ها لكن هل كمر مركب مدحوينه شوقو ده مدحوينه هم بسلام تلاه واقف فهمي مركب يجوا موحي هوسي مادن إذا ماذا سلام شرفت موحي هوسي مادن إذا مجاري هوسي مادن سيد إذا ماذا ملتيريك إذا ماذا بوليسكا إنك استويت مود إن إذا ماذا ملتيريك نركو ذا كله بيسيهين ما إذا ماذا ملتري هاستكان؟ نيو أرين تامه هو. لكن وإذا ماذا؟ إذا ماذا وإذا ماذا بكمديه؟ بكمديه شنبر بقى هل كان علن كأد وفرشحن كأي كمدي هاي كل بقى شنبر تاني وعلن كيسمال لام بيسير. أكثر مال بفكها صح. حقيقي نسا. والله كل محيطين. وأنا سكوت دول صار يومنا محيطين معنا كلاه معنا كلاه إني ملقي سول لكم متشيدين الله إله دوا ضيال كسر دوا هذا صور بحال كان إنام مغضى صور كان سجن أتسوقي جيسي والنشكي 1960 ويان وصور كسر وحوي وعقال الله الحريسته صح وصلانتي قادر عليها صور كسر وحوي يعني 2018 كي هو ماذا بحنا مصاب به عبدي صح مركا إن والله بدي صورة مسوكة يعني 1960 هي 2018 إن هين ضل حرقة هو ماذا حبنا آه وراني دي كوشي يجي صور هذا هذا ركتان مع إنه أم بلوجة شيء ده صور كان إن هل كان إنه كوه هاي إنه وحويا كل يبقى إن إذا ماذا قرن كأيات كل حشرتها بل إياه أنا قصة ده أتصور كان حقو كاسو قال سيدا محم محم عنا سمينا يا صور كان وحوا ها إن أنا جوه رجيسك تجي أو برعك صعدة أيام مر كان وكل ترافلا يبرعيها رجيسة وحن قاطها كيس ووترة إلى لبيه تورمد إلى أصدحه تورمد أنا قلت هلا قريدة كطريقة مرة يه لقينا يه عيال كاري قلت شو جي إلى نسيه تبعت أنا جوه مر كي يقعد لما هذا أنت عشان تولى تولى ذكو إكته أيام هذا أنت اللي كيف سدى إلى أنت برعك لا يو بكر حاجة برعك هي ما درست درس لك marka anigu biyaha sida oo wadada maraya barkayaga oo wadada dhinaciir taagtaagan oo gaariga yar dugoyo jimjimacsanaya very good dabeytan intan gaariga joojiyay baan salaamay dabeytan markaas ay igu leeyahay war biyo sida saar haa markaas ay iimaadeen dabeytan markaas aan biyo sii very nice markaas aan dabeytan sawirka la gala waa ciidamada qaranka ayaad markaa kula kulantay in barbariyo dhixdooda iyo hargeysa marka waxaad iga warantaa yaani caadi ku tahay inaad biyo u qaado dadka in marka aad magaalooyinka aad u socoto mar walba ha marka aan u kala safraayo burciye hargeysa ilaa magaalada kala galayo biyan iibiya marka ma dhaanba biyo kala iibiya oo aad dadka siinayso oo aad dadka siinay ha marka aad bay dadku ugu baahan yihiin ha waxay ugu yaabnay ha nimba maalinka soo horbaxay anuu waxa hargeysa ka yimi mid haylasto oo nin waalno haylasta waa garta een waa cad yahay laamigu raaciya mariyo jeexjeexan oo magaransa intan joojiyay baan gaariga joojiyay baan ku war biyo ma ku siiya dabeytana biyihii baan siiyay markaasa een marka had iyo jeer adii jeer markaan safarka galayna wadada waxa iska qaataa iyo roojaad oo magaransa si aan u loonin absolute oo wadada ku maray laa magaransa burcaam hargeysa dabeytana waxa arkay jaadka yar halkan iyo la kursiga dhinaciisa masuuli neew laba qoray dib labadii qoriban siiyay markaas uu yiri midir sigaarna ay ugu dar midir kiskaar kan markaas ugu dar markaas uu yiri dadku waxaanay garanaynin sidaada soo kale bal ninkan waalan inta joojisan wax weydii wuxuu baahan yahay ninkan waalan bal inta joojisan weydii wuxuu baahan yahay markaa war in loo naxariisto dadkeena ha waxa weeye ما شاء الله دا وضياشة دا قيمها يقاياها اللي برنامج كيني كولان مرتدة كولان ايا وحا عاو هالك مرتي ايقو اه ان عبدي سعيد سليمان او اه فرشاحن دينا ان فرشاحن دينا عقرم نمضا كسو بانديقا فرشاحن نمضي ساعتكو وقرح بادمان وحان ايدي كبالان قاضي ان داد اادو تراب بادن او رنتي قيمة اللي ان رنتي كسو عسومي دونو مرر فراب بادن
abdi runtii barnaamijkeennu waxay nugu talagalnay in aan weli sawirradi kamaynu dhammaan intaanan ku weydiinin su-aalaha kale aan kuu diyaariyey haddii aynu weli ku guda jirno daawadayaal dhinaca sawirada oo aan jeclay mar walba inuu ii sharxo halkan maamadii qaranka ayaa halkan ku sawiran ka sheekee sawirkan dr ridna yes we are proud of you ayaa halka ku qorta yani dadka waxaad xataa dadka wadanka sharafta ka mudan xataa waad farshaxan baad ka samaysa intanoo keliya maaha iyadoo oo kale maxay tahay xaaji cabdikariim dhammaantood dadka magac iyo maamuuska kula qaranka waan adiyo jer waan edit gareeyaa oo iyaga iyo calankan isku dhejiya waxa jira xitaa qaar idna calanku aan ku maxay tahay aan sharaxay calanka somalilan sawiradii baan daawadeyaal weli ku guda jirnaa ciidanka qarankana waa jeceshaha iyagana ciidanka qaranka ha aad iyo aad baan support gareeyaa marka iyaga halkan waxaad calankii iyo iyagoo shimbir calankii ku sawiran yahay iyo iyagiio gaardiyiiyo hoos maraya weeyaan ma ogyihiin inaad aada u jeceshaho aad sawirada aad kaga qayb qaadato ma kula soo hadlaan marmar qaarkood badan aanu saaxiibnahay qaar badan baanu ka saaxiibnahay saraakiil iyo iyo dablayaalba leh aad iyo aad marka ogyihiin yani in ciidanka laga sameeyo fashisha farshaxana loo soo bandhigo oo qurux badan maxay macno leedahay yani maxay qaranimada u sameynaysaa waxay u sameynaysaa horta iyagu hadday arkaana dee waau dee farxado waau dhiirigelin wax dee dadkana dareensiinaya shacabkeena soomaalilan in dee la jeclaado weeyaan ciidankeena in la jeclaado oo lagu baraarujiyo shacabkeena garansa in la jeclaado ciidankeena qaranka bay dee maxay tahay ayay muujinaysaa ka rog oo laba saar sawiradu ma dhowa cabdi dhaylo waxbuu isku soo dubay riday caawa aada u qurux badan oo shacabku ay ka heli doonaan waa madaxweynihii qaranka oo ah astaantii qaranka hadiyo goor madaxweynuhu inuu yahay astaanta qaranka dadkeenu ma ogyihiin mise madaxweynuhu bay u arkaan inuu astaamaha waaweyn ee qaranka mid kamida u yahay hadaad aragtaan sawirka madaxweynaha daawadayaal macnuhu maaha madaxweynuhu shaqsi caadiya waa astaan qaran astaantii qaranka oo madaxweynaha ah iyo ciidamadii qaranka oo ka dambeeya sawirkana ka warra isagana waxaan u maleynaa meelaha sawiradaada ugu jeceshahay buu ku jiraa ha waa ciidamadii ciidankii qaranka oo guutooyina horkacayaan guutooyina horaa loo soconayaana hoostan kaga raacay horaa loo soconaya hees horta ma laga sameeyey horaa loo soconaya hees waa u maleynaya inaan anigu maqlay mar hees waxaa ka sameeyey oo ina koobigareeyey qoladan dssta dssta hees ka samaysay horaa loo soconaya maalma dhaweyd bahayd weliba sax ya laakiin wixii wanaagii nagaga dayanaya waa inoo ogolnahay inayna koobigareyaanay qaataan aad iyo udiidimayno waa qeyb ka mid a in lasku wixii wanaagsan waa layska koobigareynaya waa tahay weli waxay noo sii socda sawiradii sawir aada u qurux badan isagana dheh madaxweynihii astaantii qaranka iyo guutooyin ka mid a ciidanka qaranka ed halkana kusoo bandhigtay sawirkan aadka u quruxda badan ya salaam qurux aad abaa ka muuqata daawadayaashada qiimaha iqaayaha le caawa waxaad daawanaysaan qeyb ka mida halganka qofku halganka marka uu ku jiro maaha oo keliya inuu gabay uu tiriyo sawirku waxaa la yidhi waxa uu u dhigma 1000 eray ama 100,000 oo eray sawirkan imika haddaad eegto waxa weeyaan wax wal oo aad u baahantay waad ka helaysaa waa astaantii qaranka oo madaxweynuhu hogaaminayo waa guutooyin ka tirsan ciidanka qaranka oo baabuurtoodii iyo tignikada ay xuduudaha qaranka ku ilaalinayeen waa saraakiil kale oo la sawiran waa calankii jamhuuriyadda soomaalilan oo dhexda ku jira qurux ka weyni ma jirto aad baan kugu hambalyeynayaa adiga asxaabta kale ee ku hawlan hawshaas daawadayaal barnaamijkeenna ayaa runtii ah barnaamij aan ugu talagalnay in ay shacabku ay ku bartaan waxyaabo fara badan halkanna koox muwaadiniinabaad soo ururisay astaamihii hore ee qaranka soo maray ood sawir isugu keentay calankiina aan ku dhex dhejiyey edin maybay ahayd markii aan sameeyey waa garta aan isu keenkeenay sawiradan shinta madaxweyne edin may soomaalilan xagga sara kaga qoray halka hoosena horaa loo soconaya maan ka raaciyay kelmadaadaad caanka ku ahayd marka waa barnaamijkeenii martida kulan oo gebi ahaanba caawa aan kusoo qaadanayno farshaxanka aan ugu talagalnay saaxiibkeen cabdi dhaylo uu inoo soo diyaariyey halkanna waa guuto waa ciidamada booliska soomaalilan oo calankii soomaalilan hawada lagu sawiray markaa diyaaradahaasu keenkeentay waxa weeyaan waa calankii maahe waa diyaarada waa miigag
كيك سي ديني يا مذهب كيك ورمذهب كعلك هوية exactly إن شاء الله ويسكي من يسبردو ورشدة رشدة صادالوي وصادال صور كان أي نقص وجب جبيني إن قيب تاس محوية هالصور كاني صور كاس مركي ولاله يبهد صح أنا اللي تكرهي صح when Allah is your strength nothing can break you وهو يمرك إلهي كل شرو عد كل وذين يسامح شرتو ما شاء الله ولاله يبهد ولاله دين عايدا مقال ككورن مسكو حاجة مقال كم حد يعرس عيجنا مقال ك لنا عمرك أما مقالك إن هدي أيتها هي فيديو ها وحلا دول صاري أما فيديو لسكو جيجي ويتران قارن سمي فيديو اللي تكريي وانت تصور هذا صور وريو أيام ده بتنا حياة سكو دول دوبا صح سيدا محيته إن وسارة دبيرة هو كله لبا هي صوت بني اللي تكريي يجو بير صور هذا دي وحصو صار كي أي صو صارين بيرين سو ملن sawirradoodu inta soo ururiyay baan dabeytana ku dul yeelid kareeyay hees magaranaysa ku saabsan wacyiga marka taaga beeraha iyo magaranaysa in muruqeyna maalo oo magaranaysa in la soo baxa dhulkiina ciidina beerta ka war hadayno ku yarana sanata waxa aynu baldadweynaha u shidno inagu tuur wa tahay daawadayaal ka rog oo laba saar bal abdi waxyaabaha kale uu sameeyay waxana kamida iyo muqaaladan sida iyo daawasho wacan Makana chuge, wana da makato u malamaliya. Magab katheradi suwa makana chuge, wana da makato u malamaliya. Mama di dakan kan murtadi kuchage. روحي مرات زني هذا الكما معاشي ماما دي دقن كان مرتدي كوشيجي روحي مرات زني هذا الكما معاشي دوربينا مالو دوكا ميرا كوبيرو نوروبينا مالو دوكا ميرا كوبيرو معدنتا ذهبكا موتيا وانا قاي موتيا وانا قاي نوروبينا
damalo omalo du khamira kubero kubero mulubina malo omalo du khamira kubero kubero madanka dahaka muchia wanaga hai muchia wanaga saar barnaamijkeena caawa lagu kala bixi maayo aad baan idiin salaamaynaa intiina aaladaha facebooka nagala socota intiina social mediada ku xidhan oo runtii caawa aad iyo aad uga qayb qaadanaysa barnaamijkeenan oo aan leenahay caweys wanaagsan meel walba daafaha caalamka aad naga daawanaysaan barnaamijkeena cabdi siciid saleebaan cabdi dhaylo oo ah nin ciyaartooy ah dhinac kale farshaxan ah oo qadiyada ku soo bandhiga nidaamka farshaxanimada xagga sawirka cabdi haddaynu halka kaga gudubno runtii farshaxankaaga lama soo koobi karo laakiin su-aal baan jecel inaan ku weydiiyo fanaaniintu had iyo goor waxaa la weydiiyaa heestaada heeste baad ku jeceshay ama gabayga gabayga waxaa sawir oo aad samaysay ma jiraan kuwo si gaara kuusoo jiitay kuwebaa kamida waxaa kamida sawirka aan ka alifay wadahadalka soomaalilan iyo soomaaliya ee boxing matchka ah muuse iyo kaasi waa favoritka dad badan ba laakiin comment ka sameey kaa aada iyo aada runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo cabdi kolleyba wadankii waad ku noqnoqotaa mise waa labada waa degantay halkan waa joogta xagga wadankiiwaangartahaddaba su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay han siyaasadeed miyuu kugu jiraa in aad wadankaaga amaad wax ka noqoto marka farshaxanimada laga reebo han siyaasadeed igu jiraa maxaa kamida waxaa kamida waxaan doonayaa in aan hankayga siyaasadeed weliba kasoo bilaabo magaalada aan ku dhashay waa garta inaan jaranjarada halka ugu hooseysa kasoo bilaabo oo aan kasoo bilaabo xildhibaan ilaa maayar ayaan doonayaa ilaa qaranka weyn ilaa kursiga looga arrimiyo wadanka ee madaxweynaha hankaas waa kugu jiraa jiraa bal hadda waxaad iga warantaa magaalada burco maxaad haddii maanta aad dad badan baa ku daawanaya oo burco u dhashay oo laga yaabo in ay rajo fara badan ay kaa qabaan nin ciyaartooy baad ahayd horta ciyaartooygu waxaan garanayaa ciyaartooy fara badan oo xataa ilaa madaxweyne noqday sida George Weah oo kale uganda xataa waxaa jiray nin isaguna ciyaartooy ah uu tartamayay ciyaartooy fara badan oo hogaanka kusoo baxa dadkuna aad ba u jecel yihiin waqtigiina de kolley waqti baa kasoo wareegay laakiin de waad ku jirtaa rekordka way kugu jirtaa inaad ciyaartooyga gobolka togdheer ahayd dadka markaa caawa ku daawanaya ee laga yaabo in ay ku jecel yihiin inaad siyaasada ku biirto maxaad magaaladooda burco aad markaa ka bedeli lahayd ee aad kusoo biirin lahayd waxaan kusoo biirin lahaa waxyaalo badan waa garta oo aan hore loo qabanin waxyaalaha haddaan wax ka taataabto waxaa kamid a iminka magaalada burco kale magaala iska yara xasaasiya wey hadii shir rabshadaa ka dhaca gaari baa jiraa lagu talagalay mudaaradada dadka shicibka in biyo yaro biyahaas way kala yaacayaan dadku marka lagu tuujiyo ya sax in aan rasaas dambe magaalada gudaheeda laga ridin sanqar rasaasyado dambe inaan la maqal haddii aad noqoto gaari maxay tahay landrofer yar laba landrofer ama mid weynoo sida booyadoo kale ah
oo kuwa biyaha tuuray mudaharaadka dad kale iriyah oo qura baa ku filan halka rasaasta magaranaysa een marka kaas meel aan ka keenaba ama shacabka reer burcay qulbo joogi ahaan ay la bixiyaan la bixiyeen oo aanu u soo qaadaano ama ashuurta laga qaadayo ha lagu soo iibiye waxaan balan ku qaaday inaan kaas ku keeno magaalada burco waa rasaasta magaalada dhexdeeda ka qarin laakiin miyaanay ka horeynin inta in baabuur iyo nolosha dadka maxaad ka qabanaysaa mudane abdi nolosha dadka een shaqo la'aanta maxaad ka qabanaysaa magaalada bilicdeeda maxaad ka qabanaysaa isu socodka magaalada in magaalada isdhex gasho waa soo wada tanan ku soo reesay horta tii waxaan soo wada mid importana waa gartay een waxa kale oo jirtay wax laga qabto magaalada waxayd magaalo sports ku aana waa gartay burco golka togdheer wadankii hore la oran jiray een Soomaaliya sports deenaba ciyaar jiray kubad cagta sax een volleyball shalay hadaan kubad dalaliska burco waa iyada oo haystay Soomaaliya waa wadankii hore sax iyada oo haystay toddoba jeer baan u qaadnay koobka 7 times adatiin gobolka togdheer gobolka togdheer kubad maxay tahay dalaliska la yiraahdo volleyball sha saddex jeerna waxaan galnay two waa garta adigu adigu mala shan jeerna waxay tagay waxaan tagnay semi-final semi-final afarta ugu dambeeya yaali baa tuucilinaysa magaraysa sumcadii ay lahaan jirtay een magaalada burco iyo goobta qudheer ayaan ku soo celinayaa si ahaan jirtay adoo maxay sameynaya anigu oo sameynaya een waxyaalaha ay u baahan tahay sumcadii lagu soo celin karo waxa ka mid ah dhalinyaro jirtay yara kala qaybsan oo dhinac dhinac u kala fadhida kuwaas oo la mideeyo oo laga shaqeeyo ayaa maxay tahay oo ayaa soo celin karta because waxa jira kala qaybsanaan yar baa jirta magaaladii oo aan wax badanna la iskuma haye wax yaroo la xallin karo weeyaan marka waxaad leedahay xildhibaankiini baan ahay magaalada togdheertii la yaqaanay soo celinayo waxa kaloo jira oo dhalinyarada isu keenidooda iyo dadka mideyntooda ka mid ah iminka waxa jira laba iskuul oo leeyahay midna togdheer bilaa midna maxamed ahcali kana reer gaar a dhigta kana reer gaar a dhigta ma garanaysaa waxyaalaha u baahan laysku migsir garayo markaa adeen kan maxamuud cali laga soo qaado afar kalaas oo la geeyo togdheer togdheerna afar kalaas laga soo qaado maxamuud cali la geeyo dhallinyarada isdhex gasho mideyntu halkaasay ka imanaysaa marka dhallinyarada la mideeyo ma garanaysaa iyagii baa isbaranaya xitaa hablihii nabadiiba hadhowta isguursanaya kuwa naalkana isguursanayaan isdhexgalkiiba badanaya way ka baxaysaa meesha dabeetana wixii kala qaybsanaantii iyo qoqobnaantii laakiin cabdi dhaylo markaad xaq eegto keliga ma waxaad leedahay reer burco oo dhan oo aan wato ayaa arrinka ila fulinaya yaa kula fulinaya waxay la fulinaya dee support baan uga baahnay iyaga supportku ma garanaysaa laga maarmaayo supportkooda marka dee horta imika xil ma hayo laakiin haddii ay doortaan wax weyn baan ka qaban karaa arrintaas waddadaad u maraysa markaa sidii lagu dooran lahaa maxaa ka mid a hadda wadankii baa tegeysaa ha wadankii baan ku socdaa hadda nabamaa tegaya sax marka xudxudashadii baad bilaabaysa xudxudasha haddee jirto ila dee dhaqan iyo waxbaa jiro meesha waxbaa loo soo maraaya odayaashii reerka iyo meelaha soo garansaas aada soo marto ya laakiin waxaan xudxudasho siyaasadeed ha xudxudasho siyaasadeed marka maxaad leedahay dadweynaha caawad ee kugu sugaayay magaaladii burco ee laga yaabo in ay ciyaartooygoodii farshaxankoodii uu imanayo maxaad leedahay waan soo socdaaye waxaa jira kaloo jira magaalada imikaaga shakeena sportskeed caynka ahaa ee volleyballsha u haysatay ee toddobada jeer koobka qaaday maanta ma laha garoon volleyball lagu ciyaariyo basket waad soo wadaa isagana haddii aad kaasna waan soo wadaa ya absolute garoon basket iyo volleyball meel lagu ciyaaro ma laha meeshii ugu habboonayd ee laga samayn lahaa garoon basket iyo volley ay ku ciyaaraan waxaa laga dhisay mool inda deero maxay teen hudheelkiisa agtiisa waxaa ku yaala guryo bilayska laga dumiyey waxaa laga dhisay mool waa halkii magaalada bartankeed ahayd centerkiiba ahayd halka quree ku haboonayd in laga dhiso garoon basket iyo volleyball dhalinyarada ku ciyaarto waa garta marka way u baahan yihin dhalinyaradii waxyaalaha ka mid ka inaan qorshayaal badan oo sportskii soo noleeyo la mideeyo dadkan dhalinyarada weliba absolute waa qorshe aada u muhiima ma jiraan koox kale oo fikirkaaga qabto oo aydun ama aydun isku fikir tihiin oo sidaadaa doonaya inay xildhibaano noqdaan si ay magaaladoodi wax uga bedelaan ma jiraan koox kale ood la sheekaysatay ama asxaab may laakiin iminkan
كله يرجل لها فرين أنفر لها دلنا يرضى سومال لاندريسكا دك ما كستي شو جاي يقول كستي شو جنبه وكله بهي ما أنت إنا يقيب جالسي يا صدق أو أي كسب بلعبان دك دك عنده ده إما كفر example بانك سيني يعني كله هذا نوح محمد سين وقدوميها كان دراسية قرن كسومال لان وحوها اللي بان يقول هاد كان كبرعاء إن مدحوينه مص مصبيح عبدي وحو كده قدوميها كان دراسية قرن ك وحوها اللي بان يقول هاد كان كبرعاء قرنسا شرن شرف في عمبو فو فورا ونسي وضيع إن وحو كم إذا ما أنت لو إذا مدحوينه إن وقبلت شيء ذني قل ياشا وحياله كفاني يا كم إذا يركاس نحن حسين مدحوينه كفاني exactly وانين دلني يرى عويا إنه صدقني إياه بركا فرين تام فر يو دلني يرى سومالان درس كوحويا إن إسكت صور شرح مقالو ينكي إن الدجنيدين نيمان كي بدل هابتين أو ياشن مربل اللي يمكن أي تدبات تشرك أه سواء باك جراون لهين مال الله مال وكيم القرن يوصير بودي النقطة يا تدبات تشرك القرن يوصير بوكو النقطة أو باك جراون لهين وحكي صور شقيه لقرنين صوب بلعب إن ممكن بدل لها سياسة عن دقائقين وعلى يرضى أيه لقى ربع أيه لقى ربع أيه صور قرن وإيش كصور شرحان دجال ندودة وأيد ده صور سمعيا أن مدن عبد الله لو رنتي برنامج كان هذا مدة ساعد وحكي ربنا هذا إنه كشرني هذا ساعد بمرلون قنيس إن شاء الله تعالى إن هذه أنا سؤالك لا أنا كائلاوين أو حاجة سياسة كوسابسا كل يبا إن مح مية شراء كائلاوي أو كوسابسا أرن كان إن هذا حل ما دوني سيد إن هذا كان نقطة قولها قولها ديجان كبر سلام كان قبل كان يكون نقطة وح سؤالهم كاويد كائلاوي مية شرته أضاد ما هتصنع هذا بقى، وقدام بيتي ما حد كسوق قبل جبيني يسوي رئيسي جاي إن إيو برنامج كان عاوة دجال قيب قاطي إن فرنجان سجعة. حكسوق قبل جبيني يا، فرنين بان هل كان وقدر يا حكومة الصومال فرنين تايدا سوا حيت هاي، إن ده تكلم برا والدنيا ده وحلي هذا. هذي عن شعب كلام برا والدنيا ده، وعن ده كوا الدنيا ده أنا يقرن إنن، إن قولي سنمين. شعب أن حيتي ودني يد قرنا يعني مقولة يستان إيمكا for example ودك ليها ترك جوكله شعب كيسو ودد ودنيينا يا مريكان كوكا قولة يستان كروا رقبتين بيسارين وحول بيسقطين وحبا ويش قاعد وين وحكلام ها وحوي شعب كيوا ودنيينا مركا وحان فريد أصلا ودنيا دا بور لا حكومه دا ان ددك لا بارو شعب كا ودنيا دا وخليه ددك لا غدانيه اد بعد ما حسنت هاي داوداشه قيمه هي قايه له اضافه عالم كان لا سوده برنامج كاني مرتي دا كلان ايا غبي اهم بعه وحن كو سو قاداي ورئيس ان لا يشي عبد السعيد سليبان عبد الديلو او اه يارتوي فرشحن سياسي ودن كان انجليز كدغن برنامج كاننا وحا انو تلا غلاي ان ان كو عسونو ما ها ها لابوركو كا تقانين او كريا او اه ان او قبي تري اما هيس اما برامبر وكو عبرو قرن ماذا صور أيو كو عبرا إن عيارتي عبد دايلو رنتين وان وقام هاد إلني برامج كعاوين وقال قيب غاتي أدمان كو سلامي أنا برامج كي قيب غاتي صحيح أحياد بغلطة صحيح منا نقول سمر كي قدن بيسي وحانا كور رجينا يا هلغن كا أدكو شرطو إيه إنا إلا أدو ما يرينا سورة سنة إن شاء الله إلهي إذن كي وواحد بلن قادينا برعو سمي إن شاء الله إن شاء الله تعالى رجد هو شيء قال يداود يال وبرامج كأني كلن وقنتي قبل قبل يسوق على وانا قلت المرة وين لا سلا يلا بنقري والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.